magacayga waxaa la dhahaa Qeyra Cabdullaahi Karaane. Magaalada aan ka imaaday waxaa la dhahaa Asaabito Umar Odulay. Meesha aan ka imaaday biyaha geesaha ayay ka jiraan, hal irid camal bay leedahay. Marka aan ka soo tagnaa asxaaba shalayta oo kale, ninkii ka soo baxa 8 saac markii la gaaro oo kale ayuu jidka bambo imaanayaa. Jidkaasay tii inta u dhaxlayso waa dhiiqa. Biyaha kaneecada markii la gaaraa 8 saac oo kale ay kaneecada ay soo hoobanaysaa. Alxamdulillaah, awal horeba abaaraa jirtay, abaartii jirtayna kaneeca ma arkaynin, bahal ma arkaynin, waxba ma arkaynin. Nimcada Ilaahay uu nasiiyay waaye. Nimcada badanna aafadeeday leedahay, Ilaahay anaga qabto. Roob badan waa Ilaahay ka sugeynay. Laakiin kansalayaashi markii aan dooranaynay waxay lahaayeen arradaan aad ku socotiin xataa dahabaan ka dhigaynaa. Saana yeelaynaa waxaad awoodooda lahayn ood Ilaahay yeeli kara, aad ma aad yeeli karin. Haddana waxay noo qabteen male, wax kale kama rabno. Shandarwayaashi iyo mihigaankan dhacay in ay maxay ahayd tan nala qayb qaataan say wax u jiraan. Daawo ma jirtaa? Mihigaankaanayta maxaad ka dareenteen? Maxaa dhiboo jira inay noo imaadaan ay ahayd? Oo ina weydiiyaan shalay baan hoos ordayeene, maanta wixi jira inayna weydiiyaan ay ahayd? Waxba nagama weydiinin. Daawooyin ma laha, wax injiyoos hooso cararo oo dhibaatadaanayta jirta iyo calool xanuunkan jira, dad wax noogala qabta ma arkin. Daawooyin isbitaalka ma yaallaan. Dadka waa reer guuraa, dadka meesha degan waa dad reer guuraa oo baadiye ka imaaday. Dad sii deganaa oo magaalada, magaalo horumartay degan ma aha. Alxamdulillaah, nimcada Ilaah aan ku sabarsanahay, aan ku deganahay, wixii Ilaahay noo keenan aan tawakkalsanahay. Ha ahaata, niman aan mas'uuliyadda qaaday oo county-ga jooga, oo maxay ahayd maxaan qabnaa madaxweyne, oo maxay ahayd waxaan qabnaa MP-yaal, waxaan qabnaa kansalayaal, wax Ilaahay unta inala qabanayeen ma laha. Allihi macbuulka un baa wax nala qabta. Nin weyn oo maxay ahayd ciyaal badan haystay, Allaha u naxariistay, malagiisa galay, laakiin shuban iyo shubana looga dhigay asbaab. Waa shumi, waa shumi, waa shumi, shubankii ku istaagay, dhiiguu shumay, waa dhintay. Ilmo rajooyan waa haystay, ilmihii dabka ay tuuran yihiin. 3 qof oo midka u dambeey maanta la duugahay oo calool xanuun bas ah, malagooda galay shumana looga soo biyeelay, haddana waa la duugay. Intaas inta kale waa xanuunsan yihiin. Darawalkana wadaaba ka mid ah oo caloosha laga hayaa mar walba sii orday soo orday aa ka mid ah. Wax Ilaahay abuurtay oo jid ah oo la hagaajiyay sekondariga iyo magaalada aan dhexdooda la mari karin, baraymariga iyo maxay ahayd magaalada dhexdooda aan la mari karin, kab cag la dhigaayo ma laha. Magaalada inta biyaha guryaha dhex jiifaan iyo inta duntaada arto waa diyaabaysaa. Intaa oo kaloo beenna ku darimaya Allihi macbuudkaha nimcadiisa aynu ku noqoto. Waxaan ka codsanayaa horta Allihi macbuudkaha waxa la codsada leh, kuwaas waxaan ka codsanayna ma laha. Laakiin midda kaliix oon sheegaayo waxaa waaye, dadkii shalayta aad u dhimanaysay inay wax ku soo taartaan oo iska gafanaha ka mid yahay inay shalay sidaan u qaadnay ay noo qaadanay dadka Ilaaha wax bixiya ay waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Intaasay taanka codsanayaa.